وفدي وهو جامين أيه وزير كحجين كوزارة دورة فافين تلقن كي يدلحيس كحكومة الفدرال كصوماليا أيه سوق جاري هلكن أو أهم جلدة قال كعيو حرن تجبل كمدوجا وزير كترسن حكومة الفدرال كصوماليا حل بارنا كترسن لبض الجلاء برلمان كفدرال كصوماليا أيه كوه لنا يس عضال كن وأيه وصو عم ببحان مجلدة عاصمة ده مقدشو وزيرك يسدو كلا حل لبنان دي للسعودية أيه واحد سود ويه معمول كمجلة قال كعيو يسدو كلا مسؤولين كترسن معمول كجل مدوجا وجيت كسعودال كوزيرك أيه كوقة تما دور الشدة لبعض كده عيسى مجلة قال كعيو حرم تقبل كمدوج هل كسيو ودونا يوين وكتر تما كرسي كترسي يسوي يهاي هوب لحدن يسقال وديكان دور الشدة سوي تاي مجلة قال كعيو حرم تقبل كمدوج وزيرك أيه أنت وكسو جن يهاي مجلة قال كعيو وح وكل مكل الدون لقاضن دونا بالشدة كده قن مجلة قال كعيو قيبه ذاك الدون وجهرنتي قدومي هدق مذا قال كعيو أيه كهلاي مذاشي لجوسو دوينا يي وزير كحجين كوزارة دورفا فينتا عبد الرحمن شق يوسف العدالة عبد الرحمن مجلة قال كعيو كسو دو قبل كمدوج كسو دو هذا وأنكو فرحسنا المانتين النوتي مادان ورنتي دور شدي أي تاجنتي مانتي عبد الرحمن دي مانتي وهو رئيس قال كعيا اللامله مانتي كحكتنا اللامله ده كان غير مدوك يرر قال كعيا عقبده يحرسيه هيستمل بقى وقرمتهاي dhinac kale qaar kamida masuuliyiintii socdaalka ku helinayay iyo sidoo kale masuuliyiinta maamulka galmudug oo iyaguna madasha soo dhaweynta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in masuulkan uu ka qayb qaato doorashada maamulka galmudug ka dhacaysa ee magaalada Galkacyo xarunta gobolka mudug gaar ahaan kursiga tirsigiisu u yahay hob 69 oo lagu dooranayo magaalada Galkacyo ma aha iska baan ka soo dhaweyn ee waxaan kugu soo dhaweyn amaalkii aad noo gashay inaan gudna waajibaad nimaanaga waxaan ka runtii musharaxa oo musharaxyada kala wada wana waxaan la socdaa xilwaanadii koonfur galbeed xilwaanadii Soomaaliland xilwaanadii Banaadiriga xilwaanadii Hirshabeelle oo runtii maxaan oran karnaa marka qofka intaas oo xilwaan ee federaal loo soo doortay la socoto waxaan oran karnaa hoggaamiye sax ah wasiirka 16 bilood baan isku xafiis ahayn oo aan isku wasaarad ahayn runtii hadaanan ogeyn waxa uu yahay maanta ma soo raaceen reer mudugna uma keeneen reer Galkacyana uma keeneen reer Galmudugna uma keeneen dawladda federaalka Soomaaliyana kama xildhibaannimadiisa kulama dagaalameen laakiin waxaan ogahay inuu yahay nin metali kara hoggaamin kara waa sidaa uu sheegayo gudoomiyaha gobolku waxa la socda 20 ka xildhibaan maanta la socda musharaxiinta qaar baan 20-18 aan haysan ugu dambeyntii wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Rahmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa bulshada uu ku matali doono kursiga hob 69 u ballan qaaday hadii uu ku guuleysto in uu ugu shaqeyn doono sida ugu dhow isla markaasina cadaalad uu ku maamuli doono kursigaasi matalaadiisa ay leeyihiin beeshisa ujeedada aan u socdo oo aan halkaan u imid waa mid la tilmaamay oo boorarka madaxa iyo xabadkeeda ku jira ku qoran iyo baabuurta oo ah inaan u tartamo kursiga tirsigiisu yahay 69 ee golaha shacabka Soomaaliyeed iskama ihi nin caadifad iyo kursi jacayl u socda laakiin aragtay iyo ujeedo iyo ajende aan ka leeyahay Soomaaliya oo ka bilaabata halka layga doorto iyo halka aan taaganahay iyo gobolka ay ka tirsan tahay iyo qaranka Soomaaliyeed si aan u xaqiijiyo aragtidaas ayaan u doonayaa in kursigaas uu u noqdo dariiqa aan u marayo waxaan aaminsanahay wax badan oo la qaban karo ayaa laga gaabiyay Soomaaliya guud ahaan si gaar ah wax badan oo la qaban karo ayaa laga gaabiyay Galmudug iyo gaar ahaan gobolka Mudug sidaas daraadeed waxaan rajaynayaa bidn Ilaahay Kariim marka aan guuleysano in waxaan hadal ahayn aan isugu nimaadno oo ah shaqo waxa ugu weyn aan rabo inaan idin ballan qaado waxay tahay ma aha inaan xoolo idin keeni doono ma aha inaan dhaqaale idin keeni doono waxa ugu horreeya aan idin ballan qaadi doono waa inaan idin kula noolaado duruufta aad ku nooshihiin Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV magaalada Galkacyo shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus
xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha